الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. وعن كسر احترني سورة النساء آيات تغاشا يفراد يدرس يعا وكبلا ون وحا آيات في كوري آيات اللقا قصوها اللي نوانك اللي لاذا أهل الكتاب وخاصة يهودا يعني فضائح دولة يطلقن حمى دولة أيها لك قصها لطيبة كمية مركز إله سبحانه وتعالى أمر سيئي كذبنا مبدؤ دي عقيدة دو إن الشرك كتليفين أي آيات دي كالوحوغا في المانتي ألكن مركز يجي باوركو دي لغسي كراولي يجي بالغسي هالليا ألم سارا ثم أركد نبيو وما في رينيسد إلى الذين كوا يزكون أماني أنفسهم نفقيالك وضع أماني بل أرق سائي وطان مئه الله ألا أي يزكي وحو ظهيري أو أماني من يشاء يحد دونه على ظهيري ولا يظلمون لمن الظلمين فتيلا قدر فتيل يعني فتيل وحدا لا إله سبحانه وتعالى ما هو الظلمين فتيل كوحل لنا لابتمير هذا يعني تشيحة ماشا كد الله عطنته أيها فتيل كالإله يعني وحا كتشرة بها الكيرتين الليل بها الكتشرة أيها فتيل كالإله انت إن لك إن إله سبحانه وتعالى كدل من ماي انظر وحا في رساب رب الله سبحانه وتعالى كيف سير يفترون أيوبين أبو رنيان على أيو أبو رنيان على الله ألد بشيسة الكذب بانت أيو أبو رنيان بل فسيد إلهي أدى في ريان ويبانت أبو الشيغان يانو في رسو وكفى وكفلين يعني به بان أبو رت كاسا كفلا إثما دنبي أيو كفلين يعني دنبي كاسا ومبينا عبد وحاليا آيادو وحي كسو دكتي مركي يهود آت هي نصارى دبا لقاها اللي يعني خلدات في جلان عاد حمضه ذي نقل حمضه ذا أيام مركا ويس أمانين أمانه يس أمانين قارك قاركم إذا نوينا يسومرني ونحن أبناء الله وأحباؤه ويلانين لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى أيضا نوينا يسومرني لن تمسنا النار إلا أياما معدودات أيضا نوينا يسومرني مركا يعني أمان تاسي إسو تشيدينو وحوغان لما وحي نقضين إسلقوا من وإسو هايستيني في عين هيبا مركا لغلاه لوحا الويل والأفيرتو نفتو دا أي أمانا يعني منا أها أرنكو أمان تا يغو إس أمانا يعني حقيقته مئه إلهي سبحانه وتعالى عدو دون الظهيرة وحمان كفغيو شركي إيا معاصيو دنك الظهيرة او امانا ربي سبحانه وتعالى استغى امانتي سي ظهيري دي ساتي سمعنا لمن الظلمين ايو قلودا ربي او ظهيري اي او تسكيي وحي وراغي ليين ادان لغا نسقامين ماي اما ما اهي قواس يهودا اي اس اماني اس اماني دي اس امانيني ما اها اني الدنوب تي غالي وحكا نسقامين قلو والبوحو ديو بوحا ايال لسين مقير با فتيل با وليبا لغو قياس قاطيو وحليل فتيل وحبن حتى لقدل من ماي فتيل كا لو معنى مواليد لو حلو بدين فتيل كو إلو يهي يعني شيحة لفتميرات كا باشا يرتد الله عطا الحوب كو كتيرا ساسوا اللو بدين وحكا لسوء سيئنا تفتيل كلا وحليل هذا فتيل كا يعني قعنتا مركا يوسخي سنتهي وأي بيزوء والله قعمت سيدا استغو حق يعني وحكا صوبحا قشنك اي معنى وسخه كسو بحدا ايا وحل الى فتيل ليلا ومن الفتيل اللي بالغا كينو لبد غعمد اسكو خوقيدودا وسخه كسو بحايسا لغا ودانا وا معنى وحوي وا معنى لبا غورمه وجيددو وحوي شيء كا اوغير با معناه وحويان قياس لغا دغيا
yani qitmiir iyo naqiir iyo fatiil iyo waxaa macnaha lagu miisaal loogu soo qaataa shayka ugu yar marka la doonayo in miisaal laga bixiyo ayaa miisaal loogu soo qaataa macnaha intaa in la egna la dulmin maayo waxoodii baa la siinaya markaasaa iyadoo macnaha waxaa laynala yaabsiinayaa oo laleeyahay bal la yaaba sida ay ilaahay ugu been abuuranayaan oo ay isu dahirayaanoo waxayna ahayn rabbi subxaanahu watacaala ay uga sheegsiinayaan ama ay u sheeganayaan waxaan rabbi subxaanahu watacaala kusoo dejinin ama waxay jeebkooda kala yimaadeen rabbi dusha ay uga saarayaan arrinkaasi oo macnaha been abuurashada ayaana dembi cad ugu filan saasuu rabbi ilahi subxana watacala. Marka is-ammaanidda sideedaba yacni waa shay laga fiican yahay, waa shay laga fiican yahay. Falaa tazakuu anfusakum huwa aclamu biman istaqaa, ilahi waa odhanaya subxana watacala, ha isdahirina oo ha isma-ammaanina oo ha isla qumaanaanin oo ha isu arkina inaad fiicantihin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala yaqaana cidda cabsato addoomadiisa ka mid, alla isagaa yaqaan. laakiin idinku is-ammaanidda iska daaya. Nabigeenuna sal allahu alayh wasalam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya, uxsu turaaba fii wujuuhi almaddaaxiin, dadka am-ammaanta badan ee dadka ammaana ama shaxaab bay kaga doonayaan, ama ma ahe caadayba u tahay inay dadka ammaanaan kuwa iyaga a wejiga carra kaga soo shuba buu nabigu sal allahu alayh wasalam, carra ku shayra, carra ku sayra oo ihaaneeya kuwa iyaga. Xadiis kalena nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku leeyahy, haddii miskiin uu walaalkii ammaanayo, cilmi ku ammaan, taqwo ku ammaan, raganimo ku ammaan, geesinimo ku ammaan, haddaad oon laabudda ay tahay inaad ammaanayso, waxaad tidhahdaa haakada axsibuhu walaa usakii cala allahi axada, sidaasaan u malaynayaa ilaahay dushiisana cidna ku dahiri maayo, sidaasaa macnaha loo baahanya. Laakiin inaad iska ammaanto yacani wax weyn shay loo baahan yahay maa. Alam tara, soo ma aragtid oo ma aad fiirinaysid, ila alladiina kuwa yuzakuuna dahiraya anfusahum, nafafyaalkooday dahirayaan oo way ammaanayaan, bal arrinku sidaa ma ahee oo siday iyagu wataan xaalku ma iyo xaqiiqadu wey, allaahu alle ayaa yuzakii wuxuu dahiri man yashaau ciduu doono, iimaan iyo acmaal saalixa iyo taqwa ayuu alla ku dahiri intuu doono addoommadiisa ka mid, walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo laga dulmin maayo, fatiilan qadra fatiilin, xuubka laftimireedka dhexdeeda ku jira yacni dilaaceeda ku dhex jira qadarkiisa wax dhan oo wanaaga laga nusqaamin maayo, ama qadarkiisa wax dhan oo xumaana laga nusqaamin maayo qoladii hore haddii la macnaha lagu yacni loo celiyo. undur, waxaad fiirisaa kayfa, sida yaftaruuna ay u abuuranayaan cala allaahi alla dushiisa alkadiba been ay ugu abuuranayaan arrinkaas ay soo taskiyada iyo as-ammaanidaasu, wa kafaa wuu ku filan yahay bihi iftiraha iyo been abuurashadaasaa ku filan, isman dembi bay ku filan tahay, mubiinan oo cad. wax kaleba haddaadan la imaanin oo aad la galbato alla ula tagto been abuurad aad been abuuratay oo waxaan ahayn aad ku sheegtay, intaasaaba dembi kuugu filan, wax kaleba dembi kaleba uma baahnid macna. alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab yu'minuuna biljibti waaltaaquuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. alam tara, soo ma aragtid nebiyow, ila aladiina kuwii, soo ma aragtid, ama cid waloo arag ka suurtagalow, soo ma aragtid ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban, dheef la siiyey, min alkitaabi kitaabka xaggiisa laga siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan ama yu'minuuna xaal ay rumaynayaan, biljibti sixirka iyo suxarada ayagoo rumaynaya, iyo waaltaaquuti shaydaan iyo inta raacsan ay rumaynayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan, kafaruu gaaloobay, kuwaasaa waxay u jeedinayaan oy ku leeyihiin, haa ulaa'i kuwan gaalada ah, ayaa ahdaa waxay ka hanuun badan yihiin oo ka toosan yihiin, min alladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayay ka toosan yihiin, sabiilan jid ahaan, labada jid kuwa mu'miniintu hayaan iyo kuwan gaalada jidkay hayaan, kuwan gaaladaa jidkay hayaan baa ka toosan, sidaasay gaalada ku odhanayan. ulaa'ika kuwaas, alladiina kuwa weeye, lacanahum allaahu alla uu lacnaday oo uu dayriyey oo naxariistiisa ka durkiyey, waman yalcani allaahu, ciduu alla lacnado oo uu dayriyana, falan tajida ma aada helaysid lahu isaga nasiiran gargaaro u helimid, cid u gargaarto wax u qabataa oo kale ma aada helaysid. macnaha aayaddu waxay kusoo degtay baa laleeyahay qoliyo macnaha qabaa'ixdii iyo xumaayaalkii yahuuddan wey xasadkooda nebiga ay xasdayeen salawatullahi wasalaamu caleyh bay aayaadka dambena ka warrami doonaan. halkan laakiin yacni waxaa laga warramayaa nimankii yahuudda ahaa
oo kitaabka la siiyo kitaabka towreeda lagu soo dejiyey looguna talagalay inay kitaabka ilaahay iyo nebiyadiisa raacaan, intay beeniyeen ayaa waxay qaateen oy raaceen sixirka iyo suxarada, kuwa wax fala iyo falka ayay raaceen oy diin ka dhigteen. daaquudkana way raaceen. jibtiga macaani fara badan baa lagu fasiraa, mufasiriintu ku fasiraan, laakiin sixirka iyo suxarada iska dhig, sidaasaa loo badan yahay. daaquudkana waxaa la yidhahdaa cid walba oo ilaahay ka soo hadhay oo la raaco, la caabudo, oo la dabagalo, oo la adeeco, waxaa loo jeedaa shaydaan iyo inta raacsan baa daaquudka laga wadaa. ilan ru'asaaulkufri, gaalnimada iyo xumaanta madaxdooda shaydaan baa madax u ah. marka daaquudku waa shaydaan iyo intii raacsan. intay marka kutubtii ilaahay iyo rusushiisii iyo manhajkii ilaahay soo dejiyey ka tageen, ayaa waxay qaateen fal iyo macnaha kuwa wax fala ayaa madax u noqday raaceen. falna waxay ka dhigteen diin iyo mabda bay ka dhigteen. shaydaanna waa raaceen oo shaydaan baa hogaamiyahooda weyn noqday. dadka mu'miniinta iyo mushrikiinta quraysheed markay isgarab dhiganayaan oo isu muqaaranaynayaan, waxay fadilayaan quraysh iyo mushrikiintoodaay fadilayaan. waxay ku timid baa laleeyahay kacab ibnu ashraf iyo xuyay ibnu akhtab oo odayaashii yahuudeed ah ayaa waxay u tageen oo is arkeen odayaashii quraysheed bay is arkeen. markaasaa waxay ku yidhahdeen odayaashii quraysheed baa waxay ku yidhahdeen annagu haddaanu reer quraysheedna waan isnaqaanaa yahuuday, yacani waxoogaa diin baanu idinku tuumaynaa, annaga iyo ninkan kaa naga fiican bay ku dhaheen. annagu waxaanu qaraabadan xidhiirinnaa, yacni waanu martisoornaa ciddiinna martida, beytkii ilaahay baan gacanta ku haynaa, ummad adduunka oo dhan baa meeshan taasa yimaado oonu marti qaadnaa. ma ujeedaa? marka annaga iyo ninkaasi qaraabogoyska ah oo awowyadii iyo diimahoodii ka cararay oo isagoo dhanba dayraha ah, bal kaa naga diin fiican bay ku dhahdeen. yahuudi iyadoo garanaysa inuu nebi maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi diintiisa uu watay ilaahay soo dejiyey, ayaa haddana waxay odhanayaan qurayshi diintay wadato ayaa waxay ka toosan tahay midda nebi maxamed la yimi salawatullahi wasalaamu calayh, saasay odhanayaan macna. taasaa marka rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku eedeynaya kuwa noocaasa ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. lacnada waxaa la yidhahdaa bimacnaha addariid waxaa la yidhahdaa ruuxa dayrada ah, oo macnaha waxa weeyaan tolka iyo dadku ka dhashay iyo la fiijiyey, kaasaa la yidhahda. macnaheeduna waxa weeyaan ilaahay naxariistiisa laga dayriyey oo waa la ceyriyey. naxariista rabbi subxaana wa tacaala kuwa laga dukiyey wey. rabbi baa lacnaday, cidduu ilaahay lacnadana cid kaloo wax u qaban karaysa ma adeenaysa, oo u gargaari karto ama dhib ka celin karta ama dheef u keeni karta. alam tara, soo ma aragtid oo kuuma muuqdo ma fiirinaysid, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey, waa annagii soo marnay, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki sulaymaana wamaa kafara sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. sixir bay raaceen markay kitaabka ilaahay ay yacni dhabarkooda ka tureen oo kutubtii rabbi subxaana wa tacaala ku dhaqankeeda ka tageen baa waxay ku bedesheen, sixir bay ku bedesheen. taasi waxay kutusaysaa jibtiga in sixir laga wado iyo suxaro. yu'minuuna waxay rumaynayaan qolyahaasi biljibti, falka iyo qolyaha wax fala ayay rumaynayaan oo raacayaan macna. waaltaaquuti, shaydaanka iyo inta raacsan bay rumaynayaan. wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina, kuwii waxay ku odhanayaan ama liajli ladiina, kuwii dartood waxay u leeyihiin kafaruu gaaloobay, haa-ulaa'i kuwan gaaloobay ayaa ahdaa ka toosan min alladiina kuwii aamanuu muxammed rumeeyey ayagaa ka toosan sabiilan jid ahaan ayagaa kaga toosan, kuwana ka jid toosano mabda'a iyo diinta ay haystaan ayaga ka fiican. sidaas wey macna. ulaa'ika kuwaasi lacanahum ullah, ilaahay ayaa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey. waman yalcan illaahu, cidduu ilaahay lacnadana falan tajida, ma aada helaysid lahu isaga nasiiran, wax u gargaaro heli mid gargaaro wax u qabtaay ma aada helaysid, maxaa yeele rabbi baa garabkiisa ka baxay. am bal arrinku sidaa ma ahee, alahumma waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb miyaa u sugnaatay min almulki, boqortooyada miyay wax ku leeyihiin? oo fa idan markaa hadday boqortooyada wax ku leeyihiin, laa yu'tuuna ma siinayaan annaasa dadka, naqiiran wax yarna kama siinayaan miya? amise bal arrinku ma ahee, ayaxsuduuna ma waxay xastayaan, annaasa dadka miyay xastayaan, calaa maa aataahum allahu, wuxuu ilaahay siiyey miyay ku xastayaan, oo min fadlihi dheeraadkiisa, waxa ilaahay dheeraad iyo fadli iyo wanaag dadka uu siiyey miyay ku xastayaan oo u quuri la'yihin.
faqad aataynaa xaqiiqe waxaan siinay aala ibraahiima ibraahiim aalkiisii iyo qoyskiisii waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii baan siinay waalxikmata fahamkii kitaabka ayaan siinay wa aataynaahum waxaanu siinay ibraahiim aalkiisa waxaan siinay mulkan boqortooye ayaan siinay cadiiman oo weyn fa minhum waxaa ka mida marka qolyaha waxaa ka mida yahuuda man aamana mid rumeeye ayaa ka mida bihi binnabiyi nebiga qolyo rumeeye baa ka mida wa minhum waxaa ka mida man sadda ku jeedsadayna waa ka mida canhu nebiga iyo wuxuu la yimid ka jeedsaday wa kafaa waxaa ku filan jahannama bijahannama jahannama ayaa ku filan saciiran hurid yacni gubasho ay gubtaan na jahannama ayaa ugu filan buu rabbi ilahi subxana wa tacala ayagii baa laga sii hadlayaa yacni mawa mulkiga iyo rabbi subxaana wa tacaala iyo maamulkiisa ayay wax ku leeyihin oo markaasi dadka khasaa'inta ilaahay iyo kaydadkiisa hadday gacanta ku hayaan dadka waxba kama siinayaan macnaha waxoogaa inay nebiga diidaan salawaatullahi wasalaamu calayhi oo ay diinta raaci waayaan waxaa ku kallifay xasad iyo quudhid la'aan ay u quudhi la'yihiin nebiga sal alay wasalam nebinimada laga dhigay iyo carabta oo rabbi subxaana wa tacaala nebigii ugu dambeeyey ambiyada uguna fadli badnaa dhexdooda ka soo saaray waxoogaa marka waxay filayeen sida ambiyadii horeba reer banu israa'iil ay ugu badnayd in nebigan ambiyada lagu khatimayana uu reer bani israa'iil ka imaan doono haddii uu ka imaan waayo marka way masayreen wayna diideen nebi maxamed salawatullahi wasalaamu calayh saasay ku diideen markaasaa waxaa lagu leeyahy sidoodaba waa kuwa dudahayee ma mulkiga ilaahay bay wax ku leeyihin ma mulkiga rabbi bay wax ku leeyihiin oo ma rabbay la maamulaan oo hadday la maamulaan oo mulkiga ilaahay iyo kaydadkiisa gacantooda ay ku jirto sida nebinimada iyo yacni waxa weeyaan xoolaha la bixiyo iyo gacantooda hadday ku jiri lahayd dadkaba waxba mayna ka siiyan bu rabbi ilahi subxana wa tacala bakaylnimaa markaa lagu sheegay waa inagii soo marnay in lagu soo tilmaamay bakaylnimo lagu soo tilmaamay naqiirka marka waxaa la yidhahdaa duleelka laftimireeda la yidhahdaa duleelka laftiisa ayaa laftimireeda duleelka ku yaala laftiisa ayaa naqiirka la yidhahdaa macna marka intaa wax dhan waana shay marka qiyaasi yar la doonayo ugu yar in miisaan laga bixiyo ayaa macnaha loo soo qaataa naqiirka iyo qitmiirka iyo qiyaasi aan soo marina fatiilka ahayd iyo sidaas wey macna intaa in la egna mayna ka bixiyan oo dadka mayna ka siiyan waxay la mid tahay aayadda qur-aanka rabbi ku leeyahy subxaana wa tacaala qul low antum tamlikuuna khasaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq haddii kaydadka ilaahay aad gacanta ku hayn lahaydeen waad haysan lahaydeen oo dadkaad ka ceshan lahaydeen idinkoo ka cabsanaya bixintaa ka cabsanaya oo inuu faqri idinku dhaco waxaan intay idinka dhammaadaan faqri ka cabsanaya ama dadkaba ka xasbaya ayaa diidi lahaydeen oo waxa maydaan ka bixiseen taasoo kale la macno tahay macna markaasa alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi mise dadkay xasbayaan arrinku sidaas maahee ma dadkay xasbayaanoo waxa ilaahay uu siiyey ee fadligiisaabay ka xasbayaan oo waxaasnimadaasi marka waxay u dhacaysaa xasadka ay ka xasbayaan dadka iyo qoyska ilaahay nebinimada uu ka doortay iyo nebi maxamed oo salawaatullahi wasalaamu calayhi nebinimo loo doortay iyo ummaddanoo diintiisa rabbi subxaana wa tacaala uu doortay hadday iyaga xaggooda isku wadeen qorshuhu uu ka wareegoo allah xagga wax ku qorsheeyey ma middaasay dadka u quudhi laayiin oo ka xasbayaan hadday sidaa tahay ibraahiim baa waxaan siinay dadkii ka farcamay iyo aalkiisii kitaab baanu siinay yacni kutub baan kusoo dejinay wey xikmad iyo faham iyo kitaabkaasoo la fahmana waan siinay mulki weynna waan siinay aala ibraahiima waxaa laga wadaa nabiyullaahi ibraahiim in alla intii ka farcantay oo macnaha nebiyadii maxaa yeelay in alla intii see ka dambaysay wixii nebi lasoo diray oo dhan caruurtiisa un bay ahaayeen yacani waxa way nabiyullaahi muusa iyo nabiyullaahi ismaaciil iyo sulaymaan iyo daawuud iyo kulligood macnaha caruurtiisa un bay ahaayeen macnaha isaga un bay ka farcameen macnaha sidaas weeyaan marka ibraahiim aalkiisii oo dadkii ka farcamay laga wado nebiyadii ka dambeeyey ah kitaab iyo xikmad baan isugu darnay mulki weynna waan siinay mulkigaasi waa kii nabiyullaahi daawuud iyo nabiyullaahi sulaymaan iyo boqortooyooyinkii waaweynaa kuwaa iyagaa wey macna in adduunka weligood soo maray yacni boqortooyadii nabiyullaahi sulaymaan iyo daawuud iyo boqortooyo adduunka soo martay maahay mulkigaa weyn baan siinay waxaa ka mida marka yahuud qolo nebiga raacday salawaatullahi wasalaamu calayhi waa karimid oo rumaysay qolo diiday oo ka jeesatayna waa ka mid qoladaas jeesatay marka jahannamo ayaa ugu filan inay gubtaan oo jahannamo ayaa kifaaya waa macna
am amtu waa munqatica waxa weeye bal ayaa macnaha lagu macaynaya idraabiye wey bal arrinku sidaas ma aha ay wataan ay macnaha waxa weye lasoo sheegaye alahuma waxaa u sugnaaday nasiibun gabal miyaa u sugnaaday min almulki boqortooyada miyay gabal ku leeyihin qayb miyay ku leeyihin boqortooyada iyo dheef oo fa idan markaa hadday wax ku lahaan lahaayeen laa yu'tuuna ma ay siinayaan annaasa dadka naqiiran qadra naqiirin laftimireedda duleelkeeda wax dhan oo kale mayna siiyeen dadka waxba ka siin maayeen haba yaraatee macnaha bakaylnimo waxay ka qabaan am bal arrinku saas ma ahee ayaxsuduuna ma waxay xastayaan annaasa dadka miyay xastayaan calaa maa shay miyay dushiisa ku xastayaan aataahumu llahu ilaahay uu siiyey oo min fadliha naaskaa marka nebigaa laga wadaa salawatullahi wasalaamu caleyh ama nebiga iyo saxaabadiisaa laga wadaa ma waxa ilaahay dadka uu siiyey oo uu isagu u dooray miyay iyagu u quuri la'yihiin oy ku xastayaan faqad min fadli oo min fadlihi dheeraadkiisa nebinimada iyo yacni siyaadada iyo boqortooyada iyo dowladnimadii iyaga ku wareegta iyo adduunkoy qabsadaan iyo waxaasi waa fadliga rabbi subxaanahu wa tacaala xagga uu wareejiyey wey haddii fadligaa uu rabbi xagga u wareejiyey makaasay xagdadka ka xastayaan faqad aataynaa xaqiiqiya waxaan siinay ana boqortooyada iyo ibraahim caruurtiisii iyo aalkiisii reerkiisii waxaan siinay dadkii ka farcamaa laga wadaay alkitaaba kitaabka ayaan siinay kutub alla soo dejiyey ayaa lagu soo dejiyey oo la siiyo nebiyaa laga dhigay walxikmata xikmaddiina waan siinay xikmadda faham iyo fiqhi iyo garasho loo yeesho kitaabka in laga wado waa suurtagal in laga wado sida nebigeenna sal allau alay wasalam sunnadiisa oo kale wax ka dhiganoo nebi dhulkan ayaan siinay boqortooyo cadiiman oo weyn ayaanu siinay faminhumlay ibraahim aalkiisa mulkan ayaan siinay boqortooyo cadiiman oo weyn ayaanu siinay faminhum waxaa ka mid a marka iyaga man aamana boqortooyada iyada waa u tegi doonaa rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray nebiyada qaarkood oo boqorro uu ka dhigay wuxuusan weligii adduunka boqor kaleba u sakhirin boqor ka dambeeyana looma sakhirin boqor ka horreeyana looma sakhirin sida nabiyullaahi sulaymaan oo kale rabbi subxaana wa tacaala jinka ayuu u sakhirayo oo uu ku adeegan jiray iyo dabaylaha iyo waxyaalahaasi macnaha makhluuqaad boqortooyadiisu ay shamliso soo gudagelayay baa jira cid ka horreysa iyo cid ka dambeysa toona aan boqortooyadiisu hoos gelin marka boqortooyada weyn saasaa loogu tilmaamaya faminhum waxaa ka mida man aamana qolyo rumeeyey bihi nabiga rumeeyey wa minhum waxaa ka mida man sadda kuwa jeesaday ah ka mida canhu nabiga ka jeesaday iyo wuxuu leeyihi wa kafaa waxaa ku filan bijahannama jahannama ayaa ku filan saciiran yacni gubid ay gubto iyo hurid ay hurtaba jahannama ayaa ugu filan macna ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab ina allaha kaana casiizan xakiima halkan waxaa laga hadlayaa yacni sida usluubka qur-aanku uu yahay haddii dadka ahlu jannaha iyo dadka ahlu naarka ah labadooduba jidkay hayaan iyo dhaqankooda laga waramo laabudda natiijada qolo walba ay ku dambayn doonto iyadana waa in laga waramo halkan marka labadii qolo ee laga soo warramay ee qolana laga soo sheekeeyey inay rabbigood ku xidhan yihiin qolana inay daaquud iyo fal iyo shayaadiin ay ku xidhan yihiin lasoo sheegay ayaa qolo walba abaalka ay leeyihiin la sheegay ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkanaga kuwa ku gaaloobay oo diiday sawfa nusliihim waanu gelin doonaa waanu ku gubi naaran naar baanu gelin doonaa kullamaa nadijat mar walba oy bislaato oy gubato juluuduhum hargahoodu ay gubtaan badalnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan hargo hayrahaa aan iyadii ahayn hargo kaleeto iyo jid kale ayaanu u bedelaynaa liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba ciqaabtaas iyo cadaabkaasi si ay u dhadhamiyaan oo dareen ay u dareemaan macnaha kuleelkiisa ina allaha alle kaana wuxuu ahday casiizan midkii qaalib ah oo aan laga adkaan karaynin oo addoommadiisa qasba xakiiman oo haddana farsamo wanaagsan oo shayga walba meeshuu ku haboon yaha dhigo wey kuwa ilaahay aayaadkiisa diiday sida yuhuuddaa laga soo warramay oo kale iyo in walboo gadaal ka imaan doontii intii ka horreysayba aayaadkii rabbi uu soo dejiyey bay ku gacansaydeen dhaqankoodii iyo qaadashadoodii iyo rumayntoodii diiday kuwaasi naar baanu gelin buu rabbi ilahi subxaana wa tacaala oonu ku gubaynaa mar walba oo naartu ay jidhkooda leebto juluudda waxaa la yidhahdaa haragga sare ee jidhka dusha ka saara juluuddaasi mar walbo intay gubtaan ay dhuxul noqdaan oo dareenkii uu ka tago jidh kaleeto iyo macnaha harag kaleeto oo cusub baan ugu bedelaynaabu rabbi ilahi subxaana wa tacaala waxa saa loo yeelayana waxaa la doonayaa inay cadaabka kuleelkiisa arkaan macna oo ay dareemaan maxaa yeelay yacni jidhka
qaybta dareenka u qaabilsani waxa weeye haragga sare wey. Haragga sare ayaa ama kulayl ama qabow dareenta. Haddii haragga sare marka intuu gubto uu dhuxul noqdo, dareenkii baa ka tegaya ibnaadamkii, kulayl iyo qabow toona ma dareemayo. Sidaa daraaddeed si uu dareenkooda kulaylka ay dareemayaan iyo gubashadoodu daa'im u noqdo, mar walbo haraggii kore ka gubtaba harag kaleetaa loogu bedeli. Xasaasay marka ku ciqaabnanayaa rabbilahi subxaanahu watacaala. Rabbina subxaanahu watacaala waa midkii casiiz ah oo xakiima wey rabbi subxaanahu watacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadka dhago ku gaaloobay oo diiday, laba siyoodba diidadaa iyo gaalowgaasi waa ku imaan inay marka horeba rumayn waayaan sida yuhuud oo kale, iyo in ay iska dhigaan wax rumaysan laakiin dhaqankii ay diidaan, labadaba macnaha waa soo gelayaan. Kuwa iyaga asawfa nusliihim waanu gelin doonaa naara, naar baanu gelin. Kullamaa nadijat, mar walba ooy gubatoy bislaato, juluuduhum, hargahoodu ay bislaadaan, haragga dusha jidhka dusha ka saaran mar walba oo bislaado oo dhuxul uu noqdoba, badalnaahum, waanu u bedelaynaa, juluudan, hargaanu ugu bedelaynaa, kayrahaa, aan iyadii ahayn, mid kaleeto cusub baa dusha laga saaray haragga jidhkii macnaha. Markaas liyaduuquu, si ay u dhadhamiyaan baan saa u yeelaynaa darteed, alcadaaba, cadaabka si ay u dhadhamiyaan. Yacni dhadhan meesha ma jooga, wax macaan baa dhadhan la dhadhamiyaaye, macnaheedu waxa weeye si ay u dareemaano kulaylku uusan uga kala gu'in. Sidaasaa rabbi ugu ciqaabayaa subxaana wa tacaala. Ina allaha alle kaana, wuxuu ahaday casiizan, midkii qaalib ah, xakiiman, oo falsan oo farsamo wanaagsan buu rabbi ahaday subxaana wa tacaala. Intaa markii sidaa loo soo sheegay ayaa qoladii kaleeta marka la daba dhigay. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu sameeyey, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan la yimid oo diinta dhaqankeeda laga helay, sanudkhiluhum, waanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin baanu gelin, jannooyinkaasoo tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda waxaa qulqulaya, waa guryaha iyo geedaheeday qulqulayaan hoostooda, alanhaaru, wabiyaalku ay qulqulayaan, khaalidiina, ayagoo weliba ku waaraya, fiihaa, dhexdeeda, abadan weligood ku waaraya, lahum, waxaa u sugnaaday, fiiha, jannaadka dhexdeeda waxay ku leeyihiin, aswaajul, haween baa u sugnaaday, xaasas, mutaharatun, oo la nadiifiyey, xumaan oo dhan laga nadiifiyey oo laga hufay, wanudkhiluhum, waanu gelin buu rabbi leeyahay, dillan, hadh ayaanu gelinaynaa, daliilan, oo macnaha xoog badan, hadh ama hadh daa'im ah, ama waxaa laga wadaa hadh yacni xoog badan oo ishaysta oo marnaba aan soo gelin hanfiga iyo yacni kulaylku uusan soo gelin, qoraxina ayna meelna ka soo gelin, ama daliilka waxaa laga wadaa hadh daa'im ah oo joogto oo marnaba ayna qoraxi qaadaynin oo ku imaanin. Dadka mu'miniinta ee alla rumeeyey, iimaanka qalbiga keliyata uuna ka noqonina dhaqanna ku daroo diintii rabbi la yacni dhaqankeedii fuliyay, camilu saalixaat macnahu saasay ka dhigan, yacni iimaanku tamanni ma aha, shay layska tamaniyo ama layska sheegto afka laga sheegto ma aha, waa shay qalbiga ku sugnaada, kadibna dhaqan nolosha oo dhan saameeya isu bedelo wey. Sidaa daraaddeed baa iimaanka camilu saalixaati loo daba dhigay. Labada rukni ilaa laga helana abaalkan ruuxu ma helayn. Iimaan baa qalbigeega ku jira oo muumin baan ahay, oo iimaan baa qalbigeega ka buuxa, wax dhaqana layga heli maayo, salaadii ugu horreysa xataa tukan maayo, yacni waxa weeye waa bilaash, waxba kama jiraan wey. Waxaas kuwa iyagaa jannooyin baanu gelin buureeya, jannooyinkaasna waa kuwii mar badan lasoo tilmaamay, geedaha iyo guryaha hoostooda waxaa qulqulaya wabiyaal baa qulqulay. Wabiyaalkaana fii suurati maxamed baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala, noocyada yihiin, weliba way ku waarayaanoo weligood ka bixi maayaan. Markay sidaa u barwaaqoobaan oo ay barwaaqaystaan, waxay u baahanayaan ibni aadamku markuu barwaaqaysto oo uu daaqo si fiican wax u cuno, shahwadiisa ayaa xoogaysanay. Waa in marka laga warramo shahwada meeshay ku gudan lahaayeen. Waxaa kaloo leeyihiin buu rabbi leeyahay, jannada dhexeeda waxay ku leeyihiin haween dahiran. Haweenkaasi waa kuwii aan suuradda awalkeeda kusoo marnay, fii suurati macnaha waxa weeyaan Al-Cimraan iyo suuratulbaqara iyo waa kusoo marnay. Yacni haweenkaasi waxaa laga dahiray wax walbo xumaan, wax alla wixii laga yeeqsado, ama macnaha waxa weeye candhuuf ha noqoto, saxara ha noqoto, kaadi ha noqoto, dhiig ha noqdo, akhlaaq xumo ha noqoto, wax alla wixii xumaan oo dhan baa laga dahiray. Macna waa dad isku toosan wey. Waxaanan gelinaynaa buu rabbileeyahay subxaanahu watacaala hadh joogta ah oo ayna qoraxi ku imaanaynin baan gelinaynaa buu rabbileeyahay subxaanahu watacaala. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi jannada dhexdeeda waxaa ahaaday geed, geeddaa iyada ah ruuxa wax saaran ee gaadiidka aada u dheeraynaya saarani, hadhkeeda wuu soconayaa boqol sanuu soconayaa, hadhkeedana ma uu ka bixi karay, hadhkeeda ma uu goynaya boqol sanuu geeddaa hoo soconaya. Marka waxa weeye jannadu
waa had aan macnaha marnaba qorax kusoo baxaynin ayna tiraynin weeye. saas waa ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. ama waxaa laga wadaa daliilanta hadh joogtaa iyadana waa macno kaleeto iyadana waa saxiix. ukuluhaa daa'imun wa dhilluhaa tilka cuqba aladiina taqaw, alla subxaana wa tacaala ayuu leeyay. waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan la yimid, dhaqan wanaagsan la yimid oo diinta rabbi raacay, sanudkhiluhum waanu gelin jannaatin jannooyin baanu gelin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaalku ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadda weligood ay ku waarayaan. lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannaadka dhexeeda waxay ku leeyihiin aswaajun haween bay ku leeyihiin mutaharatun oo la nadiifiyey oo la dahiray xumaan oo dhan laga hufay. wa nudkhiluhum waanu gelini dillan had baanu dhex gelin dilligaasoo daliilan yacni haraysan ama wax haraynay ama daa'im ah oo joogto oo marnaba ayna qoraxi ku imaanaynin oo aan kulaydi waxba soo hoskelin. marka waxaa loo baahanya labadaa haddaad aragtay oo labadaba laguu sheegay labada abaal inaad midkii adiga kula quman aad u shaqayso, haddii ay kula quman tahay inaad mid ka horeyso u shaqaysato ood kaasi kula qumanaadana anta washaanu ka wadi aday kula jirtaa, hadday kula qumanaato kan dambe dadkiisa inaad isku dartana waa inaad shaqo la timaado, howlgal waa inaad la timaado oo dhidido bilaash maaha. sidaasi labadaa jid unbuna khalquu kala hayaa, jid kaleeto u dhexeeya ma uuso. labada jidna dadkooda waa la kala qeexay oo qur-aanku wuxuuba meesha loo soo dejiyeyba in labada jid la kala qeexo, labada daday kala hayana la kala qeexo, labada cidhbooday u dambayn doonaan iyo abaalkay kala yeelan doonaanna la qeexa macna. markaa kadibna addoommada khiyaar la siiyo, nin walba isagaa khiyaar la marka. ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina allaha nicima yacidukum bihi ina allaha kaana samiican basiira. ina allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu inaad gudataan buu idin amrayaa, alamaanaati ammaanooyinka inaad gudataan buu alla idin amrayaa, ilaa ahlihaa dadkeeda inaad u gudataan, cidda ammaanada iskale inaad u gudataan ayuu alla idin amraya. wa idaa xakamtum haddii aad u kala garsooraysaan, bayna annaasi dadka dhexdooda haddaad kala xugminaysaanna alla wuxuu idin amrayaa, an taxkumuu inaad xugmisaan bilcadli cadaalad inaad ku kala xugmisaan. ina allaha alle nicimaa shay ayaa nicmo lahaaday shaygaasoo yacidukum uu idinku waaninayo bihi isaga shaygu alla idinku waaninayo oo amar uu idin siinayo ama wuxuu idinka reebaya ah kaasaa wanaag badan. ina allaha alle kaana wuxuu ahday samiican midkii maqal badan hadalkiina, basiiran oo arag badan oo afcaashiiniya waxaad ku dhaqmaysaan arka wey. waxaa la leeyahay aayaddu waxay ku soo degtay yacni nin la odhan jiray cusmaan ibnu talxa oo kacbada furahaye ka ahaan jiray, jaahiliyadiina qoyskooda ahaan jiray, nebiga waqtigiisiina isaga ayaa furuhu ku soo wareeyey oo furahay. markuu nebigu sallallahu calayhi wasallam marka uu maka furtay ayuu wuxuu ka qaaday cusmaan ibnu talxa ayuu furihii ka qaaday, furihii kacbada laga wareejiyey, yacni kacbada iyo howlaheeda iyo xajka iyo wixii ku saabsani quraysh iyo qoysaskeeda ayay u qaybsanaayeen. qoys walba howl buu qaabilsanaa, qoys wuxuu qaabilsanaa masalan shiir guddoon buu ahaan jirayo, wuxuu lahaan jiray marka golayaasha laysugu yimaado iyo fadhiyada oo go-aan lagu qaadanayo maamulka jalasaadka isagaa looga dambayn jiray. qoysna waxay lahaan jireen xujayda markay soo xajiyaan waraabintooda iyo ka warhayntooda iyo maamulkooda ay lahaan jireen, qolana kacbada furaheeda ayaa lagu ogaan jiray. hawsha maamulka saasuu quraysh ugu qaybsanaa jiray. marka nebigu sal alla lay wasalam dadkii qoyskii furahayn jiray ayuu markuu kacbada qabsaday oo asnaamtii wixii dhex yaalo dhan ka bahiray ayuu kala wareegay. markaasaa alla subxaana wa tacaala aayadda soo dejiyey, alla wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad dadkeeda u gudataan oo dadkeedii lahaa aad siisaan. nebigu sal alla lay wasalam cusmaan ibnu talxa marka furihii dib ugu wareejiyey, qoyskaasaa marka weligood hayay, saasay ahaan jirta macna aayaddu. marka ha ku soo degto sidaas, laakiin xukunkeedu caamu ammaanada gudta buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo dadkeeda u guta, dadka iska leh u guta ayaa la leeyahy. ammaanadaas yacni lagama wada keliyata shayga aada isku dhiibateen oo aada isku aaminteen keliya lagama wada, ammaanadu waa fara badanta. ammaano waa midda innaga iyo rabbigan inaga dhaxaysa subxaana wa tacaala, oo uu inagu aaminay awaamirta uu ina siiyey iyo nawaahida uu inaga reebay waa ammaanaad. ma ujeedaa yacni fii suura fii aakhiri suurati alaxzaab baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala.
yani in rabbi subxaanahu wa tacaala intuu amaanada u bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha u bandhigay inay diideen ibni aadam baa xambaaray amaanada. Marka waxaa laga wadaa takaaliifta sharciga baa laga wadaa amaanadaasi, marka waa soo gelaysa, waxaa soo gelaya amaanadaas, amaanada makhluuqa ka dhexaysa ayadoo waa soo gudagelaysa. Oo waxaa ka mid a masalan amaanadaas wilaayaad, yacni kuraasida iyo maamulka iyo madaxtooyada iyo amaanow xagga rabbina subxaana wa tacaala amaano uu ku dhiibta weye amaano addoommadiisa kuu dhiibtayna si daacada inaad uga soo baxdaa loo baahay. Amaanada waxaa soo gudagelay xoolaha laysku aamino, wadiica aan kuu dhiibtay oo aan kugu aamino meel idinku odhi markaan kaaga soo baahdaan kaa qaadan. Waxaa soo gudagelay asraarta iyadana laysku aamino, sir baan kuu dhiibtay oo ku idhi niyo waa iga faafinina iihay amaanada iyadana soo gudagelay. Amaanadu marka waa gudaweyn. Amaanada marka ciddii aada isku aaminteen oo idinka dhexaysay u gudta buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Saas weya nabigeennana sal allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa ayaa ka sugan, addi alamaanata ilaa man itamanaka walaa taqul man khaanaka, waa xadiis saxiixa. Amaanada ciddii aad kugu aamintay siiyo u gudo, sideedii iyadoo waa u gudo. Ciddii ku khayaantana ha khayaamin buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Khayaanaha ku jawaabin haddii lagu khayaamo. Marka amaanada in la guto ayaa loo baahanyaayo rabbina subxaana wa tacaala xilku ina saaray inaan ka soo baxno amaanada inaga dhexdeen iyo waxaan isku aaminayn inaan ka soo baxnaa loo baahayo. Haddii la guda waayo adduunka la guda waayona aakharaa laysu gudi. Ilaa nabigeenu sal alay wasalam uu ka yidhi latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqtasa lishaati alcajmaa min ashaati alqarna. Aakharo marka la tago xuquuqdii iyo ammaanaadkii la kala galay waa loo kala gudi oo waa la kala gudan ilaa rida geesaha leh midda seenyada aan looga qisaaso. Middii geesaha leh ibay hardiday midda seenyada aan geesa ay wax ku hardida lahayn ilaa looga qisaasay xuquuqda waa la kala goosan buu yuu nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka sidaas weye ammaanada waa in aad loogu dadaalo. Nabiguna sal allahu alayhi wasalam wuxuu ka warramay ammaanadu markeedii hore siday ku timid iyo markay dhammaan doontana waa ka warran. Ammaanadu markii hore waxaa lagu soo dejiyey buu oo rabbi ku abuuray quluubta dadka, kadibna ilaahay diin buu soo dejiyo, kutub buu soo dejiyo, rusul buu soo diray xoogsinaya oo adkaynaya ammaanadii quluubta ku jirtay. Ammaanada iyada ah sida ay u zuulayso marka nebigu ka warramay salawatullahi wasalaamu caleyh, ammaanada ayaa quluubta laga qaadi buu nebigu yuhi salawatullahi wasalaamu caleyh, quluubtaa laga saari ilaa meeshii ay ku jirtay ammaanadu marka dambe ay sidaa u fooraxsanaato aada mooddo meel inta yacni jid intuu dabtaatay marka kadibna ay biyo galeen oo biyihii ay ka daateen, yacni waxa weeye kor bay u taagan tahay hoosna wax kagama jiraan oo waa hoos waa ka bannaan, qalbigiibaa sidaa iska ah, ammaanana waa ka maqan. Ilaa nebigu sal allahu alayhi wasalam uu ka yidhi yacni dadka aaminiinta abaa la waayi doonaa oo macnaha waxa weeye dadku khaa'iniin bay isugu wada biyoshuban doonaan ilaa laga yidhaahdo ree hebel nin aamina ku jira. Ma ujeeda soomaali oo dhan hebel iyo hebel baa aaminka ilaa laga yidhaahdo yacni waxa weye ayaa ammaanada la qaadi doonaa buu nabigu yuhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Maanta soo sidaas maanta sidaa maa sidaas mid gadh weyn oo wadaad ka dhaaf bulshada inteeda kale ood isleedahay daaci weyn ayaad wax ku aamin waaba jirriba. Ma ujeeda asagaaba ugu daranba xaqiiqana waxa weeye haddii aad aswaaqda iyo dukaamada iyo dadka tacaamulkooda dadka wax la tacaamula aada u yaqaan, haddii waxa dhacaya aad macnaha waxa weeye aada la socotaan aad iyo aada baad ula fashay ummadda macnaha waxa weeye uun yey uun wax gurato unbaa laysugu duba dhacay. Ammaanadii dhannayd buu waa dayacanti marka ammaanada marka waa in la ilaaliyo, waa diinteenna usuusheeda ka mid. Sidaa marka qaybta hore la yidhi ayaa alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay ammaanadii qayb ka mid oo ah macnaha dadka haddii aad kala xugminaysaan oo garsoorayaal tihiin ama arrin baa laydinla yimid idinkoo iska udayaal ah ama culima ama ma ahe maxkamaddii baad fadhidaa ummaddu ay arrimaheeda keensanaysay, haddii aad garsoornimo isu taagtaan dadka cadaalad ku kala saar ka daaya xaglinta iyo xibsiga ka daaya ama laaluushkan kadaata dadka aad ku kala macnaha ugu kala xugminaysaan ka daaya ama qaraabsinimada aad macnaha ku kala dhaweysanaysaan ka daaya, ictibaaraadkaasoo dhan meesha ka saar. Cadaalad iyo cidda xaq leh waxeeda u gooya, ciddaan xaq lahaynna ka gooya macnaheedu sidaas wey. Sidaana waxa weeye aayaad aada u fara badan baa ku soo arooray cadaaladda in dhidibada loo aaso oo ummadi waxay ku jiri kartaa waa un cadaalad, waxa ina dumiyeyna wax kale ma ah, waa dulmiga wa yacani sheikhulislaam ibni taymiya wuxuu leeyahay
dawladii gaalnimo waa jiri kartaa, dawladii iyadoo gaal a gaalnimadeeda waa ku taagnaan kartaa, laakiin dawladii dulmi marnaba kuma taagnaan kartaa. Xataa hadday islaam tahay oo boqolkiiba boqol islaam tahay, laakiin ay daalimo tahay ma taagnaan karto. Laakiin midda gaashaya caadiladaa inay iska taagnaanta waa suurtagal. Saasaa macnaa sheikhulislaam ibnu taymiya u leeyay. Marka dulmiga rabbi subxaana wa tacaala marna ma garab siiyo, waana waxa ila dunyawi. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ammaanayaa waxyaalaha uu inagu waaninayee inoo jideeyey ee cadaaladdu ka mid tahay, ammaanada oo dadka loo gudto ka mid ah, waxyaalahaasa aad iyo aada u qiimo badan. allana subxaana wa tacaala wax hadalkiina waa maqlayaa, yacni waana idin arkayaa. sidaasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala, ina allaha alla ya'murukum, wuxuu alla idin amrayaa, an tu'adduu inaad gudataan, alamaanaati ammaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa cidda iskale inaad u gudataan. hadday tahay ammaano idinkii rabbigiin idinka dhexaysana oo takaaliiftii ana inaad rabbi u gudataan, hadday idinkii addoommada idinka dhexeeyaanna inaad addoommada u gudataan. wa idaa xakamtum, haddii aad kala xugmisaan, bayna annaasi dadka dhexdooda haddaad kala xugminaysaan oo arrin ay isku haystaan aad ku kala saaraysaan, an taxkumuu, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa an taxkumuu, inaad xugmisaan, bilcadli, cadaalad inaad ku kala saartaan, yacni waxa weeyaan si insaaf ah in aad ku kala saartaan oo u kala garsoortaan. ina allaha alle nicimaa, shay ayaa nicmo lahaada, yacidukum, uu idinku waaninaya, bihi shayga, shayguu rabbi idinku waaninayo ee idin faraya ayaa nicmo lahaaday. ina allaha alle kaana, wuxuu aaday samiican, midkii maqla, aqwaashiina midkii maqlaya, basiiran oo arkayuu aaday rabbi subxaana wa tacaala. yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, aiicu llaha, ilaahay yeela, wa aiicu rasuula, rasuulka yeela, wa ulil mri, kuwa talada iyo arinka u saaxiibka a yeela oo minkum idinka idinka mid, kuwa hawsha idiin haya, mas-uuliyadda haya wey. fa in tanaazactum, haddii aad doodaan, fii shayin, wuxuun haddaad ku doodaan ood isku qabsataan, farudduuhu, celiya shaygaa isagaa, ila allaahi, ilaahay xaggiisa u celiya, waarasuuli, rasuulka xaggiisa u celiya, yacnii kitaabka alle iyo sunnada nabi u celiya salawaatullahi wasalaamu calayh. in kuntum, haddaad tihiin wey, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira haddaad rumaysantihin, haddaad daacad idinka tahay ilaah iyo rasuulkiisaan rumaysannahay, maalin aakharaan rumaysannahay, sidaa yeela. daalika, arrinka oo inaad ilaahay iyo rasuulkiisa addeecdaan iyo dadka madaxda ah, haddaad doodaanna in doodaanna aad kitaabka alle u celisaan waxaad isku qabsataan, daalika, arrinkaasaa khayrun, wanaag badan, saasaa idin wanaag badan oo wa axsanu wanaag, daalika kaasaa khayrun, khayr badan oo wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan, cirib dambe, ciribta dambe iyo caaqibada dambe, sidaasaa u wanaag badan buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. aayaddani waxay ku soo degtay baa la leeyahay, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu diray koox ciidan u diray, sariyatu cabdullaahi ibnu xudaafa ayaa lagu magacaabay, koox ciidan ah ayuu nebigu diray salawatullahi wasalaamu calayh, nin buuna madax uga dhigay. kooxdii markay tagtay oo meeshii loo diray ay tageen, ayaa marka ninkii odaygaa hogaamiyaha kooxda u ahaa ayaa xanaaqay, iyagiibu ku xanaaqay, wax unbay sameeyeen xanaaqkeena wuu xanaaqay marka. markaasaa wuxuu yidhi, yacni intuu isugu yeedhay buu wuxuu yidhi, soo nebigu sal allau alay wasalam idinma farin inaad iga abarqaadataan, haa baa leyy, waxaad samaysaan buu yidhi, marka qoryo soo gura, dabna shida, way yeeleen. dabkii markii ay shideen buu markay ku daata, gala dabka. soo nebigii inaad iga abarqaadataan maa, gala dabka ku yidhi, uu ku xanaaqay, xanaaq baa ka keenay. markaasaa raggii qaar ka mid ah amarka nebiga sal allau alay wasalam ayagoo fulinay ayaa waxay bilaabeenba inay dabka isku tuuraan, qaarkii kalena ay ka qaqabtaan. war ka qabtahay nin marka raggii ka mid ah wuxuu yidhi, war nebiga sal allau alay wasalam waxaynu u rumayneen ugu soo cararnayba waxay ahayd cadaab baynu ka cararay, cadaabkii aan nebigaba u rumaynay hadda lugaha la galo oo nin kale kaga amarqaata warkaasi war maah, ee nebigii dib aan ugu noqonno bal arrinkan aan weydiinno, marka hadduu yidhaahdo galana aynu gal, haddii kaleetana aan joojin, nebigaa loo tegay salawatullahi wasalaamu calayh. markaasaa nebigu sal allau alay wasalam wuxuu yidhi, low dakhaltumuuha maa kharajtum minha abada inama aaacatu fi lmacruuf. aayaddana marka jumi, haddii aad dabkaa geli lahaydeen oo aad ka amar qaadan lahaydeen ma aydan weligiin ka baxdeen buu nebigu yuhi salawatullahi wasalamu calayh, dabkaasaad ku sii lahayd. shayga layskaga amar qaadanayo ee madaxda kaga dambeeya ee ka amar qaata la leeyahay waa wuxuu sharcigu ogoli, madaxdiina sharcigaa ka weyn, sharcigu wuxuu ogol yahay oo macruufa un baa laidin yidhi ka amar qaate, amarkiisa o dhan qaata ma ahayn wey macnaheedu. aayaadkana marka soo degayo
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم ثلاثة معناه وحوي إلي أيضا مركب وحيلالة هو الربيعي إلهي أطيع يعني أمر كي سقط يلا رسول كي سنة أطيع أولي الأمر هو أرمك يطلل أصاحبك إذنك إذن كم من المسلمين تأنا أيجنا يلا أمركم هو سيئين أولي الأمر يلا قولا قول المفسرين تكمل وحي إليه وحي على قوة علماء على قوة محايا لي يعني إيجا أي وحيهم ذاتك الدين ربي سبحانه وتعالى كترجمة وبلشد أمة لي ووحي الله بهذا الله قول الله بنا يومركا أمد وفتواني قارنا وحي إليه ما يمضح على قوة وذاتك الدولة هي مسؤوليات كدنيوية هي أي على قوة أولي الأمر لبضو ضبع آيات دوا على قوة لبضو بواسوق بدقليه سيدا سنا محققين تصفين مفسرين تا ايات دورانية سيدا معنى ابن كثير يا شيخ الاسلام ابن تيمية يا رجب ربضان ونوع عصوك لا ايات دورانية يعني علماء دي نواسوك بذا قليان مرح دي نواسوك بذا قليان لوضع ناسي اسكاشي قولة ايات معناها وحويات الدنيا اخر كتو سكرة علماء دون اخر دي بمثليان مرح دون الدون كليك لها هكا يعني معناها وحويات ايها قاتلة مرح دون وحي قباهي مروال با وقابك وحلوها جاية يا شرع يا محاك بنار يا محاك بنارين هنا يقول سؤال أبطان بلقى مرمان مركح لمده إيو يعني وحويان مرحلي بوالك وضع سيداك الرجع مركا الله أمر قادة شديثة لكري رسولك أمر قادة شديثة لكري مرحلة إلا قدم بيو لقى أمر قادة واشي واجبون سيدانا أحاديث آب نصوص آب وفربضان أو قرآني أحاديث بني أيها قصوا عروري إندتك مرحلة على قدم بيو بل نبينا صلى الله عليه وسلم وحا اويل يعني قدال دنب وحا ايمان دون ضد مرحة او وحيالة فربضان او اذا انقرني من ليمات كا احدا او ضدك او كلا احدا ظلمي فربضان اذن كسا ميو جائرين ايمان دون محمد ولطلين اسابة للنبي الله ومركة ايمادان مركة النبي وحوري صلى الله عليه وسلم امر كوضا يلو لغيسة وحي الشرعي وافق سن او حقا ايدينك اذن كليه وحا ويئنا كا امر قادتان كا امر قادت وحات كل هيدين يا حقوق ذات كل هيدين اسكد القاتة ربي بايدين كالجود دونه سبحانه وتعالى ذات بمعنى مركا وحا ويك إلا قدم بيداتك مسؤولين تحلك هاي حلك ماها إنو ملحويناك ليه حتى وحا وي مسؤولية دا أبويا بلشد الروحة هاي حق وحقوق ليه إلا تقدم بيه موجه دا نالفق بها قدوني با مساجدا تاتا أنكوتو كان ذاتك مسؤولين تا حلك وذا إنوها يا إلا أقدم بينا وأولي الأمر منكم سيدات من العموم كده يسوق ولا كده يسافر معه. حديث عبادة النصابي وورينا النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحنا كلام مبايعوني إن المرحضة مقلة أن كأمر قال الله أما أرن كاسي أرن أن كفر أما وقت أن فرحتنا هالنقطه أما وقت أن معنا وحوجا حالكم نجحني هالنقطه أما هالنفوذ هذا أمر كله أما هالنوع كذا إن أن كأمر قال النبي أمر صلى الله عليه وسلم وحكلونا أمري حتى هدينا لقى إحدى او اما قبيل او مدحوينه ايا مامول او اح اما صاحب سنبه ايا قروب او اح انا نمرنا بانا معناها وحويان كهوس بحن او نو ابعنون امر كي سفرين صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلم عليه وان لا ننازع الامر اهله ضدك مرحل مسؤوليات كهينا انا ناكو قبصن الارن كهينا او انتان تمرد ايا حزب معارض ايا بلاي انتان سوينه انا معناها اللورسة ايا الدقال انا لقل صلى الله عليه وسلم وحوالي بقى النبي حتى ذاتك بلشد الروح أقول لي تهدو مضح إذين نغلو وإن أرد أعلى أبدون وليبا حبنيه سورنا وذا قوقو أيهن سنكا قوان أو قعمها قوان أو كل جي وذا قوقو أن هدو حتى مضح إذين نغلو أبدا عبد النبي صلى الله عليه وسلم أو هكو بحنا بل وحويل هدين تاد ملحوين الدورتان ومن مسؤول على الدورتان ميت كلاتو أردها يؤنو ماشي كريح للدون يؤوي ماذا كدن بدي لابو النبي صلى الله عليه وسلم مسلم كالصحاب مسلم والبابا هذه مرضى عدو مسلمين تأينو كلا الشبير دولي بارتك قوي ابو نبي صلوات الله وسلم عليه متك الدنباء سيدا سأل نبي قينا كسوكم صلوات الله وسلم عليه وحاس شرد يا روح مركو طاعة سؤوليها إيا كالدنباين تازي وإن أدتك الدينة إلهي كوها بي سيدا أنا الرواية دا مسلم باكو تصي سو إنت أو كتابك إلهي إذن كوه قامنة يا أينا رواية كالتانا وحي لنا ما لم تروا كفرا بواحا إنت أيضا قال لما عد أو الحجة عدو هيسان إنت إذا كوارك يعني واحد ينقص كيسو يوحق ليه إيو يعني ضدبو عقابي إيو ظلمي بو سميي إيو يعني ضريبو النظر ساري إيو وحا صدن أصادره وحا صدن أسوغو سميه وإن لك قطن بيه سيدا سيد دينتين وقبتها لا
laakiin waxoogaa fikradda afkaarta qarbiga ka imaanaysaad moodaysaa inay aada inoo saydheeraynaysoo maskaxdeenna qabsatay. sidaa daraaddeed marba hadduu khalad yar galo waa inaan xagga ka soo jeesanoon, xataa gaalada u galo, dowladaha gaalada ee deriska intaan u galno waa inaan mucaarad ku noqono ka hor nimaadno. wax alla waxay dooni ha kale, wax alla waxay dooni, ummad ha baabaado, waddan ha baaboo, khalas shaqadaada maha adiga. nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh marba hadduu ruuxu muslim yahay waa inuu muslim yeeshan, waana inuu dadka diinta ilaahay ku hogaaminay. haddii labadaa laga helo, khalad kasta uu gala iyo dembi walba uu galay, waa in macnaha amarkiisa la fiyo, wixii sharciga waafaqsan, waxaan diinta waafaqsanayn isaga lagaga dambayn maayo oo cidna lagaga amar qaadan maayo. sidaa daraaddeed buu alla subxaanahu watacaala daacada ilaahay uu leeyahay yacni mid madax bannaan baa laga dhigay, daacada nebigana mid madax bannaan baa laga dhigay, laakiin daacada ulil amriga iyada wa adiicu mar labaad lama soo celinayno waxay ku xidhan tahay daacada alle iyo daacada rasuulka ku xidhan tahay. saasaa daraaddeed baa wa adiicu ulil amridii looga reebay, oo waxaa la yidhi wa ulil amri kuwa horey ku xidhan tahay. inta uu ulil amrigu ay ka adeecaan alle iyo rasuulkiisa ka amar qaato oo ka dambeeya wa macna. haddii aada doodaan oo arrin khilaafa uu idindhex maro, wuxuun aada isku qabsataan waa inaad ilaahay iyo rasuulkiisa u celisaan. ilaahay waxaa laga wadaa kitaabkiisa inaad u celisaan, rasuulkiisana waxaa laga wadaa intuu noolaa isagaa laga waday, markuu geeriyoodayna sunnadiisaa laga wadaa. waa labada masdar ee macsuumka ah ee nolosha muslimiintu ay ka qaataan, kitaabka alle iyo sunnada nebiga sal allahu alayhi wasalam. labada haddaad u celisaan xukumkoodaad helisaan macna. wama ikhtalaftum fiihi min shay-in fa xukmuhu ila allah, wixii aada isku khilaaftaan ood isku qabsataan xukumkiisa allah iskale subxaana wa tacala, alle u soo celiya. idinku caqligiinna iyo ra'yigiinna iyo aragtidiinna iyo midna ha ku maamulinayo, xagga diinta usoo celiya wey macnaha. taasi waxaad samaynaysaan haddaad ilaahay iyo maalinta aakhira aada rumaysaan. haddaydaan muuminiin ahayn waa haddii aad iska tashataan oo aada waxa aada isku khilaafsantihiin aada meelo kale ula noqotaan. haddiise laakiin iimaan alle iyo aakhare aada rumayseen daacad idinka yahay, diinta allahaad waxaad isku khilaaftaan usoo celinaysaa wey macna. arrinkaasaana wanaagsan oo inaad diinta rabbi usoo celisaan ah cidhib dambana saasaa u fiican. yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, aiicu llaha alla aeeca, wa aiicuu waxaad adeecdaan ood ka amar qaadataan ood yeeshaan alrasuula rasuulkana yeela, waa nebi maxamed salawatullahi wasalamu calayh, wa uli lamri kuwa arrinka iyo talada u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mid a iyagana adeeca oo yeela amarkooda. yacni ulilamrigaas waa madaxda iyo culimmada wey. fa in tanaazactum haddii aad doodaan fii shay-in wuxuun haddaad ku doodaan ama ha yaraade ama ha weynaadee, farudduuhu celiya shaygaa isagaa ila allaahi alla intikaa iyo warrasuuli kitaabka alle iyo sunnada nebi u celiya weeye sala allahu calayhi wasalam. haddaad sidaa ugu celisaan xog waxaad helaysaan jawaab facabkinin. markii loo noqdo kitaabka alle iyo sunnada nebiga sal allahu alayhi wasalam marka loo celiya arrinka laysku hayo, xugum go-an baa laga heli. iimaan intay sheegteen haddana arrinkaa aan samaynaynin, qoladaasi xukunkooda muxuu noqon? anigu mu'min baan ahay oo muslim baan ahay, laakiin kitaab iyo sunno midna dhaqan iyo arrin aan cid isku qabsanay toona usoo celi maayo, meelo kaleetaan la aadaya. ruuxaasi xukunkiisu muxuu yahay? kuwaanaa ka hadlay marka. alam tara, soo ma aragtid, ila alladiina kuwii soo ma aragtid, yazcumuuna sheeganayay, annahum iyagu aamanuu inay rumeeyaan, bimaa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey muxammadun sal allahu alayhi wasalam, iyo wamaa shay inay rumeeyeen unsila lasoo dejiyey min qablika hortaa, kuwa iyaga ah ee sidaa sheegtay soo maad aragtid, yuriiduuna xaal ay doonayaan, an yataxaakamuu inay u xugum tagaan, ila daaquuti daaquutka inay u xugum tagaan, ayagoo sidaa doonaya. walxaal ayay sidaa doonayaan, umiruu la amray, an yakfuruu inay ku gaaloobaan, bihi daaquutka inay ku gaaloobaan oy diidaan. wa yuriidu wuxuu doonayaa, ashaydaanu shaydaanna wuxuu doonayaa, an yudillahum inuu baadiyeeyo, oo uu lumiyo, dalaalan baadiyeyn, baciidan oo xaqa ka durusan, yacni baadiyeyn durusan inuu baadiyeeyo ayuu doonaya. wa idaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala allahu ilaahay u soo dejiyey, kitaabkii alla soo dejiyey iyo sunnadii nebi u imaada marka lagu yidhaahdo oo kaalaya isku xukuma, wa ila arrasuuli rasuulka intii ka u imaada, ra'ayta waxaad arkaysaa, almunaafiqiina munaafiqiintii baad arki, yasudduuna ayagoo jeesanaya, canka xaggaaga suduudan jeesi kaa jeesanaya, ayagoo kaa jeesanaya ayaad arkaysaa macna. fa kayfa, arrinku sidee buu noqoni, idaa goortii asaabatum ay asiibto, musiibatun musiibo markay ku dhacdo, bimaa qadamat waxay hor marsaytay darteedna ay ugu dhacday, aydiihim gacmahood, xaalkoodu sidee buu noqon?
uma markay ku dhacday kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihin? In aradnaa maa aradnaa ma aanan ula jeedin arrinkaa aan samaynay iyo cidda kaleen u xugumtannay ilaa ixsaanan, wanaag mooye xumaan maanaan ula jeedin, wanaag bay naga ahayd. Wa tawfiiqan, iyo iswaafajin, labada ruux heshiisiin iyo iswaafajin aan iswaafajinayno unbay naga ahayd, xumaan nagama ahayn. Ulaa'ika kuwaasi yaclamu allaahu alla wuxuu og yahay maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira. Fa acrid, iskaga jeeso canhum xaggooda, oo wacidhum waani, oo waqul lahum waxaadna ku tidhaahdaa fii anfusihim, gooni ahaantooda waxaad ugu tidhaahdaa qawlan, hadal ku dheh, baliiqan oo xeel dheer, hadal saameeya oo qalbigooda gaadha u jeedi baa lagu leeyay nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa la leeyahay aayaddu waxay ku soo degtay nin ansaari ah iyo nin yahuudiya isqabsaday, arrin bay isku qabsadeen. Ninkii yahuudiga ahaa ayaa marka wuxuu yidhi waxaynu u tegaynaa oo ina kala bixinaya Muxammed sallallahu alayhi wasallam. Ninkii kaleeta ee ansaariga ahaa na wuxuu yidhi maya isaga u tegi mayne. Kacab ibnu Ashraf, ninkii la odhan jiray ee odayga yahuudeed ahaa ayaynu u tegaynaa, ninkaasaa caaqil oday ah oo wax soo xugmin jiray isaga inoo geen. Arrinkaasi markay dhacday ayaa marka aayaadkani soo degeen. Waxaa marka laga hadlayaay waa bulshada Islaamka qaar ku dhex jiro oo munaafiqiin la yidhaahdo. Aayaadku qolyahaasay ka hadlayaan, waxay sheeganayaan inay ilaahay wuxuu soo dejiyo nebi maxamed ku soo dejiyay rumeeyeen, wixii nebi maxamed ka hor la soo dejiyey oo kutubtii kale ana inay rumeeyeen, wuxuu ilaahay soo dejiyey oo dhan inay rumeeyeen bay sheeganayaan. iyagoo sidaas sheeganayo carabka ka sheeganaya, haddana markii arrini timaado oo xugum loo baahdo oo garsoor loo baahdo waxay aadayaan daaquudkay aadayaan. Daaquudka waxaa la yidhaahdaa sidaan horeyba u soo sheegnay, cid walba oo alla aan ahaynoo la caabudo ama la raaco ama ma ahee la adeeca la yidhahdaa, ama nin madaxa ha noqdo, ama macnaha waxa weye shaydaanka weyn ha noqdo, ama ha noqdo macnaha waxa weeyaan oday ha noqdo, cid alle cidday dooniba ha noqdee, cid walba oo ilaahay kayrkii oo la raaco ayaa waxa la yidhahda daaquud la yidhahda. Marka dawaaqiiddaas ayay macnaha waxa weye u xugumtagayaan rabbilahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo weliba ay jirto in hadda ka hor la amray inay dawaaqiidda ku gaaloobaan. Ma ujeedaa? Yacni iimaankaaba saasaba. Faman yakfur bitaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Waa nebi soo maray. Iimaanka labada qaybood uu ka kooban yahay ayaa qayb ka midii waxay tahayba in dawaaqiidda lagu gaaloobo. Yacni kelimatu tawxiid, yacni laa ilaaha ila allaahu, laa ilaahada hore in dawaaqiidda lagu gaaloobo wey macnaheed. Sidaa daraaddeed horaa loo faray inay dawaaqiidda ku gaaloobaano ayna marna xukumkooda iyo maxkamadahooda iyo garsoorkooda marnaba ayna macnaha waxa weeye aadin. Sidaas wey. Ayadoo sidaasi ay jirtay haddana intay khilaafeen bay dhawaaqiidda aadeen, oo nebi maxamed salawatullahi wasalaamu calayh iyo kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sharcigii uu la yimid labadaba waa ka tageen. Shaydaanna wuxuu doonayaa rabbilahi subxaanahu wa tacaala inuu lumiyo oo uu jidka kara mariya ayuu doonayaa. Markii lagu yidhaahdo warkaalaya oo kitaabka ilaahay uu soo dejiyey iyo rasuulkiisa u imaada ha idinkala saare, ayaa waxaad arkaysaa munaafiqiinta ayagoo jeesanay oo kaa cararahayo oo meel kale u siyaacay, meelo kale la aadayeen arrimahooda. rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahy xaalkoodu seebuu noqon doonaa markay musiiba ku habsato, dhibaatooyin dembiga ay galeen darteed markay musiiba ku timaado seebuu xaalkoodu noqon doonaa, markaa kadibna ay kuu yimaadaan ayagoo dhaardhaaranaya oo kuu cudurdaaranay oo odhanaya ilaahay baan ku dhaaranay taxaakumka aan hebel aadnay ee aanu arrinta ula tagnay, ujeeddadanadu xumaan nagama ahayn, maxaad wadateen, waxaannu ula jeednay oo keliyata wanaag un baanu doonayn, iyo inaannu labadan ruux ee ishaysta un keliyata aan islaaxinno oo aanu heshiisiinno, kana wax ka tanaasul, kanuna wax ka tanaasul, sidaa macnaha waxa weye kuwada socdo inaan nira. Sharcigu waa adag yahay xukumkiise, kaasaanu kala warwareegayna wey macnaha. Tawfiiqda saasay ka wada, yacni sharciga xukumkiisaa yara adag, sidaa daraaddeed mid yara qaab yara fudayd aho isu geyn labada ruuxa qaabkaasaanu ka shaqaynayna bay odhanay. Kuwa iyaga ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay sheeganayaan inuu been yahay, qalbigoodana nifaaq iyo gaalnima ay ku jirto ogyahay. Saasuu rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Iskaga jeesa marka, waxba ha ciqaabin, iska dhaaf.
waani laakiin oo waxaad waanisaa targhiib iyo tarhiib, waani oo waxaad ku cabsiisaa allah subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa ku cabsi, hadalna ku dheegu rabbilaahi subxaana wa tacaala hadalkaasoo xeel dheer oo qalbigooda gaara fii anfusihim, ta laba macno waa suurtagal, yacni naftooda fii shani anfusihim, yacni arrintooda wixii khuseeya hadalkaa u dheg, ama mee fii anfusihim gooni ahaantooda, intaad gooni ula baxdo dadka dhexdiisa waxa ugu sheegine nasiixo gooni ahaaneed u jeedi, taasaa macnaha u dhow inay qaataan macnaha, sidaana waa suurtagal fii anfusihim in lagu wado. alam tara ayaadkani marka waxaad moodaaba waaqica maanta ay bulshooyinka islaamku ku nool yihiin inay sawirayaan, aamanaa billaah wa birasuuli wa bimaa unzila min qablu, yacni saasaa leh, ilaahay waan rumaynay oo kitaabkiisa waan rumaynay oo kutubtii hore waan rumaynay oo maalin aakhara waan rumaynay, haddana maca daalika war diinta usoo istaaga marka la yidhaahdo, oo kaala iyada qabsada oo maxkamadaha iyadu ha maamusho oo bulshada iyadu ha maamusho oo dawladda iyadu ha maamusho oo odayaasha iyo ugaasyadu iyadu ha ka sarrayso marka la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa ma yacani waxa weye ma asal raac baad noola timaadeen oo jeeda mudhla dulnimadii baad wadaan miya iyo macangegnimadiinnii, saasaa la odhanaya wax hariib aho macnaha aanba diinta ilaahayba meel laba ka haysanin baa laga dhigay. Sidaasi waa sida aayaadku ay tilmaamayaan, weliba qoladan sadaata eedda aayaadku ay usoo jeedinayaan qolo waxay ahaayeen hal xukum ayay nebiga intay ka tageen bay yahuud iyo odayaal kale ula tageen, annagana axkaamteenna laga bilaabo cidhibka laga bilaabo ilaa madaxa sare laga gaadho kulligeed ama aqlabkeeda diinta ilaah waa ku khilaafsan, kuwo kalaan soo amahanay ama xeer jajab odayaal dejiyeen baa sharci inoo ah oo aan ku kala baxnaa, ama waxaa sharci inoo ah oo maxaakimta yaalla kuwo aan ka soo amaahanay reer bari ama reer galbeed ka soo amaahanay iyo waxaynu inagu ku dardarnay, sharciga rabbina subxaanahu wa tacaala maba soo dhowaan karaba, meeshaaba lagama arki karo. Ninka qolada ugu rooni waa qolada intay meesha dhigtaan laba ruux oo inay dhaartaan doonaya dhar arbaaxa yidhahda kitaab, dharbaaxa kala daala abaalkiisa dhan iyo dhaqanka dhan waa inta, haddii kaleeta inta meel lasu dhow guriga ka mid a yaa la dhundhunkan oo la barakaysan wax kaleeta iyo, laakiin hawl kale ama mashaqo kale uu ku leeyahay nolosha dhexeeda ma jirto, nolosha hawl kale kuma laha, arrimii markay timaado meelo kale lala aadi isagana waxa weye waa la dhundhunkan. rabbi subxaanahu wa tacaala uguma talagelin kitaabkiisa sidaas, wuxuu ugu talagalay nolosha inuu maamulo, ruuxii inuu maamulo diido oo maamulo kale hoos tagow waxaad ogaataa ama inaad munaafaqtay ama gaal, arrintu macnaha wax gorgortan kuma jiro. sidaa weye xaqiiqada la doonayo in laysu muujiyo, ninkii marka halaagsamiyowna caddaan ku halaagi, ninkii inuu badbaada doonayowna caddaan ku badbaada, sidaas wey macnaha. diinta rabbina subxaanahu wa tacaala way talin oo shaki kuma jiro, maxaakimta iyo nolosha inay dib ugu soo noqoni kuma jiro, calmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu hala dagaalamaan oo oday hala dagaalamo oo gaala awooddeedo dhan ha isugu geysa inayna diinta rabbi adduunka kusoo noqonin maamulkeeda, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inay soo noqon, calaa raqmi anfihim bay soo noqon wayna maamuli doontaa insha allahu tacaala. alam tara, soo ma aragtid, ila alladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya, annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, saasay sheeganayaan, wamaa shay inay rumeeyeen bay sheeganayaan, unzila lasoo dejiyey min qabli, ka hortaan lasoo dejiyey oo kutubtii kale, yuriiduuna waxay doonayaan ama xaalo ay doonayaan, soo ma aragtid, an yataxaakamuu inay u xugum tagaan, ila taaquuti, yacni taaquudka iyo waxaan ilaahay kayrkii ahayn ayagoo u xugum tagaya, soo ma aragtid, oo arrintooda ku kala baxayo u geysanay, walxaal bay saa yeelayaan, qad umiruu la amray, an yakfuruu inay gaaloobaan, bihi kaa isa daaquudkaa inay ku gaaloobaan, ku gaalooba oo diida baa layidhi daaquudka oo ku gacan sayra diinta rabbina subxaana wa tacaala doorta, wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu shaytaan, an yudillahum inuu lumiyo, dalaalan lumin baciidan oo fog ayuu doonayaa rabbi subxaana wa tacaala, yacni shaydaan baa doonay, wa yuriidu wuxuu doonayaa shaydaan, an yudillahum inuu lumiyo, dalaalan lumin baciidan oo fog oo xaqa ka fog ayuu shaydaan doonayaa inuu lumiyo, wa idaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyey u kaalaya, iyo wa ila arrasuuli rasuulka u kaalaya, ha idinkala bixiyeene, ra'ayta waxaad arkaysaa, almunaafiqiina munaafiqiintii baad arki, yasudduuna ayagoo jeedsanaya, canka xaggaaga suduudan jeedsi, ayagoo ka jeedsanaya wixii aad ugu yeedhay ayaad arkaysaa buu rabbilahi subxaanahu wa tacaala. fa kayfa sidee buu xaalkoodan haya marka, idaa asaabathum
markii ay asiibto musiibatun musiiba, markay asiibto ay ku hadir musiibo adduunyo markay ku timaado xaalkoodu seebu noqon, bimaa qadamad waxay hor marsatay darteedna musiibadu ay ugu dhacdo aydiin gacmo, yacnii macaasiday galeen darteed musiibo ka dhalatay markay ku habsato xaalkoodu seebu noqon. uma markaa kadibna jaa-uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, ulamaan jeedna bay leeyihiin umana jeedno, ilaa ixsaanan wanaag mooyaane samafal iyo wanaag umaan raadinaynaa, iyo wa tawfiiqan iswaafajin, labada ruuxe iskhilaafsan la iswaafajiyo. ujeeddada umbaanu moodanay mooye sharciga khilaafa ismaanna lahay, saas wey macnaha. ulaa'ika kuwaas yacni waa marmarsoodka dad fara badan hadda diinta ay uga marmarsoodaan, yacni wax unbaan dan unbaan wadnaa, dan unbaanu wadnaa, sharciga iyo caadaduna ismaba diidaan, saasuu ku odhanay. war isma diidaana haddaynay isdiidanayn sharciga wax ku maamul, oo dadkan kadaata aad odayga u tahay sharciga ku dhaq, haddaynay isdiidaynin. haddii kaleetana waaba isdiidayaan qatac, oo diinta rabbi subxaanahu wa tacaala waa cadow ih, haygu sii daynin ee odayaashii garta ha la ii fadhi sii odhanay, haygu sii daynina diinta. oo maxaa ka fiican diinta rabbi subxaanahu wa tacaala haddii la isku maamulo? gardarro weyn weye rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay in lagu qabsaday waa gardarro. soomaalidu hadda waa in odayaashooda iyo ugaasiyadooda iyo madaxdooda waa in dadka lagu hago oo lagu dadaalo sidii sharciga lagu maamuli lahaa. nin walba oo ugaasa ama oday ah ummadda inteeda kale xataa yaysan ku waafaqina waxaa waajib ku ah dadku mas-uulka ka yahay inuu sharciga ilahay ku maamulo subxaanahu wa tacaala. haddii kaleeto berrinta isaga kawaan ka saaran, meeshuu ka bixi lahaa baa loo baahay. balaayaa ugaas kaa dhigtay, balaayaa ama ugaas kaa dhigtay ama suldaan kaa dhigtay, haddaadan sharciga ilahay wax ku maamulin, ha noqonin, hana u dhawaanin haddaadan macnaha wax wey sidaa yeelin, sidaas wey macnaha. marka waa in laga shaqeeyo madaxda iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada iyo diinta rabbi subxaanahu wa tacaala say inoogu soo noqon lahayd, waa inaynu macnaha falkeeda galno wey, oynu ka wada shaqeyno insha allahu tacaala. ulaa'ika kuwaas alladiina kuwa weye yaclamu allahu alla uu og yahay maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku jiroo gaalnimo abuu og yahay, afka waxa ka sheegeenna benya, fa acrid ka jeeso canhum xaggooda, ha ciqaabina iska dhac, wacidhum waani, wa qul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxaad ku tidhaahdaa, yacni fii shani anfusihim, yacni naftooda wixii khuseeya markaad kala hadlayso waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal baliiqan oo xeel dheer, ama waqul lahum waxaad ku tidhahdaa fii anfusihim gooni ahaantooda waxaad ugu tidhahdaa oo yacni ku khaas yeeshaa qowlan hadal baliiqan oo xeel dheero qalbiga gaadho oo saameeya. wamaa arsalna min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaruu allaha wastakfara lahum arrasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min rasuulin rasuul ma aanaan dirin ilaa liyutaaca in laga amar qaato mooyaane, sidaa un baan u dirnay ujeeddo kale mise, ilaa liyutaaca in la ateeco biidni illaahi ilaahay idankiisa in lagu ateeca mooyaane, qadaha ilaahay iyo qadarkiisa unbay daacadiisa iyo raacitaankiisu noqon, ee wax macnaha lala madax bannaanan karo ma ah. walow annahum iyagu id waqtigii dalamuu ay dulmiga sameeyeen, dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda, waa kuwii hadda laga soo warramay oo ilaahay kayrkii u taxaakumay, markay naftooda dulmiyeen oo alle cid aan ahayn ay garsoor ka raadiyeen, jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen markay dembigaa galeen, oo fastakfaruu allaha alle ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arrasuulu rasuulkuna uu dembi dhaaf alle ugu weydiin lahaa, lawajaduu way heli lahaayeen oo way ogaan lahaayeen allaha alle tawaaban inuu yahay mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo haddana naxariis badan bay ogaan lahaayen. macnaheedu waxa weeye rususha ilaahay wuxuu u soo diraa uun in la raaco oo laga amar qaato, laakiin in la barbarakaysta maaha. rasuul haddii lasoo diraayo macnaha waxaa loogu talagashan yahay waxa uu dadka soo gaadhsiiyey dadku inay ka qaataan oo ay ku dhaqmaan oo amarkiisa fuliyaan, saasaa rususha loo soo diraa. laakiin maaha rususha in bilaash loo soo diro macna la'aan ay isaga yimaadaan ama ayba u yimaadaan in la barbarakaysto, wax raacidana aan lagu samayn macna. idanka ilaahay bayna taasi ku dhici, ee daacada rususha la adeecayahay waa ciddii ilaahay uu u idmo un, cid walba iskama adeeci kartay ruuxu ilaahay qalbigiisa waafajiyey un wey macnaheed, oo idankaasi macnaha waxay ku saabsan tahay iimaanka ilaahay baa addoommada waafajiya. haddii marka qoladii aayaadkii hore ka soo warramayeene alle cid aan ahayn iyo maxkamad aan maxkamaddiisa ahayn tegey oo arrin geystay, kuwaasi haddii ay imaan lahaayeen oo nebiga ay u imaan lahaayeen, meeshaa markay nebiga u yimaadaanna agtiisa ilaahay dembi dhaaf ku weydiisan lahaayen, ku toobad keeni lahaayen, nebiguna uu ilaahay dembi dhaaf uga u weydiin lahaa rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ogaan lahaayeen inuu yahay mid dembi dhaaf badan
oo haddana naxariistooduna waa loo dembi dhaafay, maysan yeelin yacni waxa weeyaan way iska danaysteen. wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa liyudaaca, in la ateeco oo laga amar qaato mooyaane, biidni illaahi, ilaahay idankiisa in lagaga amar qaato, rabbi ogolaanshihiisa lagaga amar qaada, macna inuu rabbi ogolaado addoonka u ogolaado. walow annahum, iyagu id dalamuu, markii ay dulmiyeen anfusahum, nafyaalkooda markay dulmiyeen, jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen nebiyow, oo fastakfaruu llaaha, alla ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen oo toobad keeni lahaayeen, oo wastakfara u dembi dhaaf weydiin lahaa lahum iyaga alrasuulu, rasuulkuna dembi dhaaf alle uu u weydiin lahaa, oo rasuulka shafeecadiis iyo iyaga dembi dhaaf dalabkooda haddii lays raacin lahaa oo laysku dari lahaa, ayagii baa ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, nebiguna waa ugu daraya, waa u raacinaya, erguu u yahay macna. labadaa haddii ay isku dari lahaayeen, la wajadu llaaha, allay heli lahaayeen oo ama way ogaan lahaayeen, tawaaban inuu yahay midkii toobad aqbal badan, raxiiman oo haddana naxariis badan inuu yahay, mayse aysan yeelin sidaa iyadaa macna. munaafiqiin weeyaana macnaha ma imaanayaan, way sii carray. marka aayadda walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaru llaha wastakfara lahum arrasuulu, nebiga in loo yimaado marka ruuxu dembi u galo oo agtiisa ilaahay dembi dhaaf lagu weydiiyo, asaguna dembi dhaafkaas aad adigu weydiisatay isaguna shafeeca iyo erge kugu daray, noloshiisii bay khaas ku hay salawatullahi wasalaamu calayh. sidaana waxaa ku tusaya camalkii salafka ridwaanullahi calayhim, saxaabada iyo taabiciinta, midna iyo a'imadii waaweyneed midna lagama soo tabinin, asagoo nebiga sal alla alayh wasalam markuu geeriyooday kadib qabrigiisa intuu tegey odhanaya macnaha walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaru llaha, oo qabriga nebiga sal alla alayh wasalam sidaas dembi dhaaf agtiisa ugu weydiisanay isagoo aayaddan deliishanay, ma sugna. waa uun keliyata macnaha waxa weeye dad lunsan baa deliishada, oo weliba u deliishada intaa keliya kuma gaabsadaane in ay macnaha waxa weeye wasiilo uga dhigaan oo dadka u banneeyaan waxa diinta duminaya oo rabbi qaybti in la baryaa subxaanahu wa tacaala. marka nebigeenna salawatullahi wasalaamu calayh intuu noolaabay ahayd sida camalku salafku uu kutusay ridwaanullahi calayh, falaa warabbika, falaa arrinku sidaa ma ah, arrinku sidaa ma aha, laysa alamru kamaa yazcumuun, say sheeganayaanoo inay wax rumeeyeen ah arrinku ma aha. warabbika, rabbigaan ku dhaartay, rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa garsoora dhigtaan, ilaa ay kaaga xugum tagaan, fiimaa shay dhexdii, shajara dheh galay baynahum dhexdood, wixii dhexdooda yimid ee isku khilaafeen, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan oo garsooro ay kaaga dhigtaan, mayna rumaynin nebiyow. summa, markaa kadibna weliba, laa yajiduu aysan helin fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda, xarajan wax cidhiidhi ah, mimaa shay, inaysan cidhiidhi ka helin, qadayta aada xugmisay, weliba ma aha inay ku yimaadaan oo na kala xugmi keliya ku yidhaahdaane. shardiga labaadna waxa weeye waxaad xugmisay waa inuusan qalbigooda cidhiidhi yarna ka dareemin, oo ay yacni wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman hoggaansa. saddex shardi baa laysku daray. qoladaasi sheegtay inay rumeeyeen wixii kutubta lagu soo kitaabka lagu soo dejiyey iyo kuwii horaba, rabbi isagoo dhaaranaya wuxuu leeyahay ma ayna rumaynin ilaa ay waxa ay isku hayaane isku khilaafsan yihiin ay adiga xaakimkaaga dhigtaan oo kuu keenaan. waa nebigaa laga wadaa salawatullahi wasalaamu calayh. waa kow. shardi labaad waxa weeye, weliba markaad kala xugmiso, sidaa aad u kala xugmisay waa inay ku kala qancaanoo qalbiga ninna uusan cidhiidhi ka dareemin xugumkaaga aada xugmisay. waa laba. ta saddexaadna waa inay hoggaansamaanoo isdhiibaanoo waxa aada xugmisay ay isu dhiibaanoo aynan marnaba yacni waxa weeye taradud ayna ka muujinin. saddexdaa shardi ilaa la galo mu'miniinba ma aha, saasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniinba ma aha. ruuxu haddii uu nebiga iyo sharciga intuu xugumka ula yimaado, sharcigu markuu kala xugmiyo yidhahdo sidaa iyo sidaa weye la yidhahdo, oo qalbiga cidhiidhi ka dareemo yidhahdo alaalahay haddaad odayaal iyo gar fadhiisiisan lahayd yaa kuu dhaami lahay, iimaan ma laha. hadduusan marka horeba sharciga u imaanina waa ka saxan kartaa. haddii intuu qaato oo uusan hoggaansamin oo uusan isdhiibinna ayadana iimaan mala. saddexdaa shardi marka la helo ayuu rabbi subxaana wa tacaala iimaanka sugay oo uu leeyahay dadkaasaa iimaan leh. falaa warabbika, aayaddu marka waxay kusoo degtay baa la leeyahay, dood dhex martay ama arrina isku qabsadeen zubayr ibni cawaam iyo nin kaloo ansaariga, zubayr ibni cawaam iyo ninka ansaariga ah beer laba beerood isku dhow bay lahaan jireen. labada beerood marka waxaa ka dhexeeya hal keli baa ka dhexeeya keli, macnaha meesha beerta biyuhu usoo maraan
keliga marka biyuhu markay roobku soo ay roobku iyo daadku markuu macnaha waxa weeyaan uu soo rogmado, beerta Zubayr buu marka hore ku hormarayaa. Markii ay beerta Zubayr buuxsanto kadib ayaa ninka ansaariga beertiisa ay biyuhu u gudbayaan. Nebigu marka la joogo salawatullahi wasalaamu caleyh ayay daruur dacday, biyihii baa beertii Zubayr galay. Zubayr beertiisi markay biyihii gaadhgaadheen yuu nabigu yuri sal alay wasalam ninka ansaariga ah ee walaalkaa u siidaa maujeedaa. Markaasaa wuxuu yidhi yacni ka gudo oo waxoogaa beerta ku celibiya, markaa kadibna u sii daabad walaalka. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii ansaariga ahaa, ma waxaa saa u leedahay nebigow in ay eedadaa dhashay darteed miyaa saa u leedahay? Calashaani eedadaa waa dhashay soo maa ood uhiili ugu xilanaysa macna ugu xaqiynaysa waa nebi maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni xukumkiisiibaa xataa waxa weeye lagu qancinay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam, Zubayrow intaad biyaha ceshad beertu markay si fiican uga dhirto uusii daa markaa kadib. abaalkiisu sidaas weeye. ilan markii horeba xaq uu Zubayr leeyahay ayaa la doonayay in loo gooyo oo macnaha walaalkaa yacni u naxariiso oo wax sii baa lalaa. haddii uu isagii macnaha waxa weeye garan waayey wixii loo galay, markaa kadib waxaa lahi xaqaaga ka dhamayso. saasaa nebigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. aayaddana marka soo degtay. marka waxa weeye ninka iyo dadka la midka ayaa marka lagu canaananayaa. sharcigu xukumku uu gaadho oo uu kugu xukmiyahay waa inaad raalli ku noqdo maslaxada isaga ku jirta. maslaxadaada adduunye mid aakharaba adiga ruuxa ishaysaanba sidaas ku jirta macna. falaa warabbika rabbigaabaan ku dhaartay laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan oo iimaan dhab a lagama helin xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xukum tagaan oo ay garsoore kaaga dhigtaan fiimaa shay shajara dhex maray baynahum dhexdood ama fiimaa shay shajara yacni ikhtalata dheh galay baynahum dhexdood waxay isku qabtaan oo kala bixin kari waayaan ilaa ay kaagala yimaadaan oo xaakim kaaga dhigtaan yacni waxa weeyaan iimaan lagama helin. uma markaa kadibna laa yajiduu aynan helin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xarajan wax cidhiidhi ah mimaa qadayta waxaad xukmisay xaggiisa waa inaysan cidhiidhi ka helin oo qalbigu waa inuu u bogo oo qalbigu uu macnaha ku waasac noqdo xukumka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. wayusallimuu ilaa ay ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansan xukumka aada gaadhayna waa in loo wada hoggaansamo ilaa heerkaa la gaadho iimaan male buu nabigu leh salawatullahi wasalam. manaa laba isma kulmaan iimaan iyo sharcigoo la diido labadaasi meel isugu imaan maayo. sharciga u xukum tegi maayo iimaanna waa leeyahay meel isugu imaan maayo. qoladii hore ee lasoo eedeeyey ayay aayaddu weli marka daba taallaa. yacni aayaadkaasoo dhan waxay si qeexan oo shaki ku jirin ay u caddaynayaan ruuxa aan sharciga ilaahay hoos imaanin oo aan xukumkiisa u dhiibanin oon taladiisa ula soo noqonin inuu iimaanka uu sheeganaya islaamnimada uu sheeganayahay inay afka keliya tahay. afka keliyatana ilaahay agtiisa waxba ka tari mayso. yacni dhibaatadii lasoo sheegay, ciqaabtii lasoo sheegay ayaa ruuxa u dambaysa. marka ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa walaalay loonooma dhaamo ayada aan usoo noqonno oo sharci ka dhigano dastuurka inay kala bixin doono insha allahu tacaala ayada ha noqoto. wabillahi towfiiq.